السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح وناكسن مساء هبين وناكسن حلقة آد جوبتو مانتو واربع وانا رونتي صباح دي اودن بيدي ما عرقت فسح ايقا سمركا بريها دو الهي المجامعة دا ايا اي بلا مدونتو ساند وحان قلت دونا ما عرقتي ولبس بسترا او دير ما عرقتي ورجينا قار اذنكا اذن كم بيدانا انا يسيدا سوكا لما عرقتي كل اعدونتا الهي هنوغو دفوضو دي سندوك سيادكا ما عرقتي هادا بلا وضي adin ka qaar kan idin bilaawda anana bari ee bilaaba doona en maanta waxaan jecelaystay inaan idin la wadaago samarkii hadda la soo dhaafay yaacne waxyaabaha anay aan soo qabsaday ma wax badana ma ahan wax badan ma wax wax tar laha wax tar weelay in qaar kood yaacne sababta fiidiyogan aan idin la wadaagay ayaa waxa ay tahay in samarka xiga hadda ilaahay nafta ay gaarsiiyo waxyaabaha aan sameeyay yaacne ina nafteeda kula barbar dhigay iyo sanadkan wax aan sameeyay labada sano ina isla barbar dhig u sameeyay iyo sidoo kale inaan adinku idinku dheerigeliyo hadaan anigu ka faa'iideysto samarkayga inaad adinkuna samarka soo socota aad ka faa'iideysato doontaan sidaas ayaan jeclaasinaa in la wadaago marka mid koowaad ani hadda samarkay hadda lasoo dhaaf saddex bilo ahaa waxaan aqriyay lix buug aqriyay afar buugna qabi uga tagay yacni afarta buug mid kasta waxaa laga yaabaa hal saac hadaan faraysta inaan dhammayn karo sababta aan qabyada uga tegay ayaa waxa ay ahayd mararka qaar marka aan maago buug aqri ee buuggaas markaan aqriyo waa ku daalaa buug kale qurxana inta arkaan inaan bilaaban haddana aan jeclaysta marka kaas waa ka tagaa meesha ugu dambeysay midkan kalan soo aqriyaa haddana mid kalan aqri yacni buugag badanaa isku dhex wadaa soo sidaas darteed intaan saddexda bilooda lix buug waa dhammeeyay lixda buug waan idinla wadaaga buugi kood wuxuu ahaa big magic buugii labaad wuxuu ahaa the psychology of money buugii saddexaad wuxuu ahaa home of the magicians buugii afraad wuxuu ahaa atomic habits buugii shanaad sidoo kale wuxuu ahaa megalefin buugii lixaadna kii hadda u dambeeyay aad soo gelisho oo I can't hurt me lixdaas buugaa aqriyay inta saddexdaan bilood lagu jiray kasoo gudub sidoo kale inta saddexdan bilood lagu guda jiray waxaan youtubekeyga soo gelshay 34 video yacnii waxaa laga yaabana isdhahayda 34 video wax weyn maana maxay idinkaga sheegaysaa 34 video ina ani 34taas video inaan soo gelshay waa ku faana yacni waanan ku faraxsanahay 34 video oo saddex bil la soo gelshay yacni wax badane ila tahay waxay wax badane ila tahay samarkii hore maana intaas kale aanan soo gelin waxay sidoo kale wax badan ay la tahay dad badana igu soo biiray sababta 34taas video darteed waxay wax badan sidoo kale ay la tahay asxaabteyda ayaan ma aragtay si joogto ah aan ula falgalay awal waxaa laga yaabaa markuu iskuulka furnaa isbuucii hal mar hal video mararka imtixaano jiraan oo mashquulo kale jiraan waxaa laga yaabaa inaan bildhan video soo geli jiray marka 34 video marka hal mar youtubekii kusoo dar saddex bilood gudahood yacni faana iyota farxada iyota waxyaabaha samarkan aan ku faana oo aan sameeyey ay ka mid tahay midda saddexaad oo samarkan aan sameeyey ayaa waxay tahay samarkan markuu bilowgiisii waxaa aadnay magaalo alhayan la dhahay aniga qoyskeyga abaayo labadeeda abaayo noonaheena damaashigay magaaladaas aan yacni waxay markii koowaad aan kara inta ka baxay afar maalmood aan kara banaankeeda aan ku maqnaa awal way jiraan meelaha dhowa aadi jirna hal maalin mase maalin keliya inta ku maqnaana iska soo noqon jirin laakiin markaas alaayaa tagna afar maalin aan ku maqnaan yacni fasaxii wuxuu ugu quruxda badnaa iska yacni shaqo iyo waxba ma jirin la iska dadabaalaa maanta dhan waxlee la iska cunaa qabow ma jiran kuleelaa jira yacni fasaxii iigu quraxda badnaa ayuu ahaa yacni markaan soomaaliya ka imaaday intaan ankara joogay aan banaanka ankara ka aaday afar waxa kale aan sameeyey ayaa waxay ahayd runtii waxaa bilaabay waxa la yidhaahda journaling ani marka hore journal waa qori jiray markasta wax waa qori jiray markasta xitaa ma dhihi karo marmaraa wax qori jiray laakiin ma ahaan jiran wax joogta laakiinse markaa dhexdiisa waxaa joogtay inaan mar walba wax maskaxdeeda ku jiro wax qalbigeeda ku jiro aan qoro taas waxay iga saaciday kow inaa fikrado badan aa aruuriyo mid kale waxay iga saaciday labo inaa aniga nafteyda waxyaabo ku jiro amaba ha wanaagsanaadaan ama ha xumaadaan aa banaanka iskaga saarayan aa caburka iska qaada yacni soo marka waa ku faraxsanaa inaa journal bilaabay inaa saddexdaas bilood ma aragta bishi koowaad saas umaba sameynay labadi bilood ugu dambeysay aan si fiican u sameynaan oo ku faraxsana mid kale oo samarkan aan sameeyey ayaa waxa ay ahayd runtii waqti badanaa nafteeda la qaatay yacni waqti badanaa ka legay meel fariistay waqti badanaa ma aragtay waxaan gadaal u milicsaday waxyaabihii sanadkii hore soo dhacay iyo waxyaabaha sanadkan
يعني حد دعو وقت بدن اي سلا بربر دغه يعني اا waxaa bartay nafteeda aa waxaa bartay dad igu hareereysan waxyaabaha ay sameeyaan waxa ay u sameeyaan iyo dad igu hareereysan yani siyaaba ay u dhaqmayaan yani waxyaabaha ku kalifay marka waa ku faraxsanahay ina nafteeda saddexdan bilood yani aan waqti la qaatay oo waxaan dhigi karaa yani waa mid ugu wanaagsan ee aan sameeyay dadka qaar waxa laga yaabaa inay waqtigooda ku dhameeyaan inay asxaab la kulmaan ama in ma aragtay social media maandarin iskaga jiraan social media ma ku jira waa ku jiray laakiin waxa ugu wanaagsan ee ku faraxsanahay waxay tahay inaan nafteyda waqti la qaatay inaan ma aragto waqti badan nafteydaas mararka qaar kaliga banaanka iska aaday mararka qaar meel kafeya iska fariistay yacni iska fiirshay jawiga meelaha ka socday waxaas guriga dhexdiisa mararka qaar kaligaya iska aaday yacni nafteyda ayaa waqti badan sii taasina waa ku faraxsan yani fasaxeyga ma dhahaye waxaan ku cunay yacni bulsheyn ayaa iga dhammaaday mararka qaar qof bilaadanka xaddi wuxuu leeyahay oo bulsheyn karo iyo xaddi wuxuu leeyahay oosan bulsheyn sidoo kale san dugsiyeedkan waxyaabaha aan sameeya waxaa ka mid a waan runta mid ugu wanaagsan inaan mar hore sheegay luuqadda turkiga 170 sara u qaaday awalaniga turkiga turki weligeema baran aniga waxaa meelaha ka maqla ayaa ahaan jiray iskuul jaamacadoo kusoo qaatay turki 1 iyo turki 2 laakiin wax yanyaniisu ahay keliya waxaan albarayay gramarka bisaan albarayay examka wuxuu ahay gramar bisaya yani wax dhageysi iyo hadal iyo waxaas dhan kuma jirin marka samarka ani inta la joogay waxyaabo videoyay kuwada waa daabuday waxaa sidoo kale sameynayay dad badan oo hadlaya waa dhageystay ereyo badan waa bartay aniga waa isku dayay inaan hadlo waxaan bilaabay qof turkiya markaan arko aniga turki ma aqaanis waan kis yara aqaan kista yartaa inaa ku fasaxo oo ma aragto kisteeda yartaa aan jacbursado waana runtii ku faraxsanahay taas waxay iga saacidana inaan mararka qaar ereyo ayaga ay dhahayaan aa jiro aanan isticmaali karin aan ayaga ka maqla laakiin micnahooda fahma ereyadaas inaan marka dambe isticmaalo oo hadal luuqadeeda hadalkayga ayaaba kistoo kor u kacday awalna ereyo badanaa barto marka samarkan 170 yacni heerkii awalna ay luuqadii turkigu joogtay waxaa kor u siyaadshay 170 ayaa yacni mar kale kor u siyaadshay insha allah waana sii joogtay doonaa samarkay keliya wuxuu ahay soo kac inaa inta fariisti wax qorqori kafee cabi cunto ma aragta wax lee cuncuno wixii aan cuni karo bebiga noo joogo bebiga iskala cayaaro mararka qaar abaayi iskala sheesho yacni saasuu fasaxiga waana ku faraxsanahay fasax ma ahay iga qasaarin ma iga qasaarin oo ku faraxsanahay fasax ma aha aa ka faa'iideysta haa uu ahaa waa ku faraxsanahay fasax ma yahay yacni aan dhihi doono waa inaan fasaxaasoo kala sameeya haa fasaxyadeeda soo socda waxaa rajaynaya sida samarkan uu ahaa fasax wax soo saar leh fasax yacni productive inuu aha xaarajina fasaxyada kale inuu sidaasoo kale ay noqdo adinkana waxaan idiin rajaynaa fasaxyadiina kale soo socda inaad ka faa'iideysan doontiin inaadna iskaga khasaari doonin yacni waxyaabo maala yacni waxba idiin tarayn waxyaabo yacni aan raad reebayn aan adinkana idinkaga digo waana ku mahadsan tahay daawashadeeda muuqaalka sana dugsiyeed wanaagsan inta iskuulka u furmaayo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.